بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أصحاب السؤال واد مالك استقدمك أكل جوكتين وحائد الله هي فرحت إعاف ما تكون إن شاء الله. ما أنتم حنو هاي علاج طبيعي إيه أو ما شاء الله إيه آت يآت وفي عن أو مداوات إيه وحواي إن علاج وفي عن حنونك أو دور ذا يعني قبلها أو دور ذا كحنون صدق قبلها عادة كحنون صدق إيو عادة قلدا إيو هو يوين كمرك أمشيهين إن علاج أي عباية مواي أو رحم كنظيفناي أو ما شاء الله عافمات في عن لجهلا يكالس كأرق إيه إن مركو حيد الله أصحاب السوق دواذا واتنا أصحاب طلبتان مشان أنو قصو دياري ويوحان كسامي سنين وحان واي إن وحلو عباية إن كوليلك لو عباية إن ما شاء الله سيد الشاي عملوا عبينا إن شاء الله وحان مشان نو قجرو إن وحواي حبرشات أما شنفح حبرشات وحواي أصحابتين عربي واي أفصو مالن وحلو قدها شنفح إنجليش وحلو قدها إن شاء الله إنتان يقصو قرايا meshan waxaan noogu jira asagoo shiidan xabarshaadkii way on soo shiiday oo makiilada qorfaha iheelka aan ku soo shiiday meshan waxaan noogu jira malmal ama mur malmalku waxa way aad iyo aad u fiican yahay wuxuuna u fiican yahay infection-ka marka kulligood fawaaidkooda ama faa'iidooyinka ku jira insha Allah gadaal idin kaga sheegaya waxa kale meshan ku haysanaa qorfo iyo waxa kaloo meesha noo yaalo xawaajir dhuub xawaajir dhuubtana waxa waa shiidan tahay iyadana malmalkana asna waa shiidayna insha Allah marka intaas aan u baahanahay waxaan lagu cabayaa kuleelka yani sida shaahiga camal lagu cabayaa insha Allah xabrishaad ama shafaxad waxa waa asxaabta hore ii shiidneeda ana shiitay qorfaha iyo xawaajir dhuubkana waxa waa iyadoo shiidan soo gatay marka hadda waxaan shiidayaa malmalkan wax yar ka shiidayaa yani alaabtu waxa la rabaa kulligeed inay wada shiidan tahay iyagoo shiidana isku qasayna ka bacdi isticmaalayna jelmada hada biyo noo soo shabay aan dabka noo soo saaray waxaan rabnaa in biyo kuleel inaan ku qasano sida shaahiga camal aan isticmaalayna yani shaahiga camal aan cabayna hadii la rabana caana loo isticmaali karaa caana kulul lagu darsan karaa marka anaka hada waxaan ku qasanayna in biyo aad u kulul aan ku qasanayna sida shaahiga iyo kale aan u qasanayna insha Allah masha Allah asxaabta alaabtan waxa way alaab cajiib ah oo mudawaad ah aad iyo aad u fiican oo caafimaadka dumarka aad ugu fiican marka caada ay kugu dhacdo oo kale xanuunka caadada riximkay nadiifinaysaa yacni minkay nadiifinaysaa caadada qaldan aad iyo aad ugu fiican tahay waxay kale u fiican tahay in hooyada umusha ee hooyada markay umusho dhiig si fiican ugu keenaysaa sidoo kale riximkay si fiican ugu nadiifinaysaa nadiif ka dhigaysaa maasha Allah alaab cajiib ah way aad iyo aad u fiican alaabtan waxa asxaabta alaab la hubo waaye oo aad iyo aad u fiican xabarshaad waxa waaye in hore uga soo hadlay waxaa kasoo sameeyey xataa gastran kasoo sameeyey ama mahlabiyan kasoo sameeyey xabarshaad maasha Allah aad iyo aad ay caafimaadka dumarka ugu fiican tahay bas laakiin waxaa cabi karno isticmaali karno cuni karin waxa waaye in gabdhaha qabo tayrodka xabarshaada ama shanfaxda in faa'iidadiisa daa idin sheega asxaabta waxa waaye dumarka khaasatan horta aad iyo aad ugu fiican yahay waxa waaye in xag qurxin iyo xag caafimaad buu u fiican yahay wuxuu u fiican yahay oo daawo u yahay gabdhaha caadada ku xanuunsadaan iyo gabdhaha oo caadada ay ka qaldan tahay daawo u yahay sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay in maamooyinka markii ay dhalaan oo kale waa u fiican yahay maasha Allah tabaarakala waxa waaye in carabta waxay dhahaan xabarashaadkan ama shanfaxda carabta waxay dhahaan waxa waaye farmashiya kaamil waxay dhahaan saydaliya kaamil yacni farmashiya kaamil ah waaye macnaata waxa waaye daawo mutakaamil ah waaye rasuulkeenaan horena uu sheegay rasuulkeena cuni jiray dhahaan carabta yacni nimankana waa cuni karaan naagahana waa cunaan weliba khaasatan naagaha aad iyo aad ugu fiican yahay xataa wuxuu u fiican yahay gabdhaha iyagoo yaryar ay dhasha ay ka tagto gabdhaha iyagoo yaryar caadada ay ka tagto caadada qaldan sidaa hore usoo sheegabo yacni waxa waaye daawo mutakaamil ah waaye asxaabta qurxintana waa u fiican yahay waa laisku qurxiyaa maaska laga dhigtaa timaha jirka sidoo kale weliba timaha waxa usii fiican yahay timaha markii ay go-aayaan timaha go-aan waxa waaye go-itaanka aad u daawo ugu yahay waa istaajinaya marka si toosa u isticmaasha timaha go-aaya xataa waa istaajinaya yacni aad wuxuu ugu yahay daawo maasha allah tabaarakala waxa waaye faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha asxaabta marka saan camal loo sameysto oo saan laysugda darsadana maasha allah markii qorfaha oo kale lagu daro qorfaha isna waxa waaye aada ugu fiican yahay caafimaadka dumarka caadada khaasatan aada ugu fiican yahay sidoo kale kamuunta hore uga soo hadlay kamuuntana aad iyo aada ugu fiican tahay caafimaadka dumarka waa lacabaa keliyada xataa lacabaa calooshay u fiican tahay mindhicirka waxaas dhan ay u fiican tahay kamuunta ama waxaan ka wadaa xawaajir dhuubka malmalkana wax waa isna ma lasoo koobi karo maasha allah tabaarakala faa'iidadiisa haddana biyihii waa noo kareen khalaas waay marka shaahigeena samaysanayna marka hore waxaa ku shubanaynaa xabarashaada ama shanfaxda
qaadada yar ku shubanaynaa, qaadada yar marka buuxinayno waxaan ka dhigaynaa si oo khafiif ah u shubanaynaa. qorfahaasna waxaan ku shubanaynaa wax yar, maka badinayna, yacni qaadada yarta afkeeda hore camal adi ma badinayno, lainoo halba kiiro waxaan ka samaysanayna. xawaajir udhuubka isagana waxa waaye qaadada yarta afkeeda hore leh waaye aan ku shubanaynaa. waxaa kaloo ku shubanaynaa malmalka ama mur, nin walba soo u yaqaano malmalka. markaasna maka badinayna wax yar oo qaadada yarta afkeeda hore leh bis aan ku shubaynaa, intaas lee ku shubanaynaa. marka intaas waaye asxaabta shaahigeena. biyaha kuleelka korka ugu shubanaynaa. biyahan waxaa la rabaa inay aada u karaayaan, aada u kulul yihiin, yacni sidii shaahiga camal u isticmaalaynaa insha allah. marka si fiican u walaaqaynaa, kadibna waa dabooleynaa, wax yaran dabooleynaa calshaan si markana iskugu dhiimaan, kuleelkan oo wax yar adiga oo ka yaraado. kabacdi si toos u cabaynaa insha allah. waxa waaye mudaawaad maasha allah, yacni faa'iidadiisa aan lasoo koobi karin oo faa'iido weyn leh. haddii aad tahay gabar yacni caadada ku xanuunsata, haddii aad cabtid ayaamaha ay kuu joogto caadada, afarta beriyo hore weliba maasha allah yacni si fiican uu ku saacidaya cabitaankan. sidoo kale haddii caadada ay kaa qaldan tahay, haddii aad cabtid waxa waaye maasha allah tabaarakala isbeddel weyna ku arkaysaa. hooyo umul eh haddii aad tahayna, haddii aad cabtid yacni faa'iido weynaa ka helaysaa. saan hore usoo sheegaba waxa waaye raximkuu nadiifinaya, kaal iska arg waaye alaabtaanitud. isticmaalkana waxa waaye asxaabta inta caadada ay kuu joogto aa cabaysaa, siiba afarta beriyo hore waxaa fiican in si toos loo cabo, yacni in la cabo subaxdii iyo habeenkii, waqtiga jiifka in la cabo, subaxdina la cabo, saasaa loo isticmaalayaa. maamo umul haddii aad tahayna sidoo kale yacni subaxdii iyo waxaa cabaysaa habeenkii. haddii aad tahay gabar oo caadada ay ka qaldan tahayna, waxa waaye waqtiyada oo caadada aa filanaysid aa cabaysaa, labada waqtiyaana cabaysaa, subaxdii iyo habeenkii cabaysaa. habeenkii markaad seexanaysid iyo subaxdii aa cabaysaa. aada iyo aad ugu mahadsan tihiin daawashadiina quruxda badan, aada idinkaga mahadcelinayaa. sidoo kale waxaa aada idinkaga mahadcelinayaa commentyaashiina quruxda badan oo daa'iman ay soo qortiin oo ducada iyo ammaanta leh. aada iyo aad ugu mahadsan tihiin axbaabii, jazaakum ullaahu alif khayr. insha allah waxaa noo ballan eh videoga dambe. waxaan idinkaga tagayaa khayr badan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.